adeer miisaaniyad ahaan waxay leeyihiin dalada naafada qaranka oo la yiraahdo SNDF oo ay naafadu ku midaysan yihiin way nala shaqeeyaan way noo yimaadaan dhagoolayaashu guddi bay leeyihiin waanu wada shaqeynaa wasiir buu waxaan ahaa madaxweynaha magacaaba way ku jiraan baan ku uri ururka SNDF ee dalada naafada abaa miisaaniyad sanadla leh halkan waa ogtiino baryaanba waxa ka socday dubeegista miisaaniyadda ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu oo guddida dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga gacanta ku haysay maalmahanba waxaan u yeedhinay institutionada ay khusayso waxaa saaka noo yimi oo runtii ka horreeyey wasiirka caafimaadka ka horreeyey wasiirkan iyo wasiirka hadda aan wada joogno wasiirkii shaqada arrimaha bulshada waxaa kulanku u daaranaa sidaanu soo eegi lahayn miisaaniyaddii 2022-kii iyo miisaaniyadda soo socota 2023-kii runtii si wacan baan wax soo weydiinay si wanaagsan bay noogu warrameen runtii oo faahfaahin bay naga siiyeen wasaaradda miisaaniyaddooda aad baan ugu mahadcelinayay wasiirka iyo agaasimaha tiimka la socday aad baan u mahadsantahay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyahooda iyo dhammaantood iyagoo isku duuban kulankayga kulan shaqo u ahaa maadaama aanu nahay labadiyaduba laba gole oo qaranka soomaalilana una adeega bulshada soomaalilan shaqadii jirtay iyo shaqo maalmeedkii jiray unbay ka mid ahayd arrimo ku saabsan miisaaniyaddaanu ka wada hadallay waanuna dhammaysannay guddida wayse soo afgarannay wixayna weydiiyeenna si hufan ayaanu uga jawaabay waxa weeye wasaaraddu waxay ka mas-uul tahay dhagoolayaasha keliya kama mas-uul tahay naafada qaranka ay ka mas-uul tahay waxay leedahay waaxda naafada horumarinta qaranka wasaaraddu waxay u adeegtaa dadka naafada guud ahaan dhowaan waxaan qabannay maalinta naafada maalinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee weliba dhagahala maalintoodii caalamiga ahayd hudheel guuleed baanu ku qabannay madaxweyne ku-xigeenka ka soo qayb galay waxaanu ku qaybinay 300 oo qalab naafo ah tiimamkoodii baanu casunnay way nala shaqeeyaan way noo yimaadaan dhagoolayaashu guddi bay leeyihiin waanu wada shaqaynaa xafladahooda si guud baanu u wada qabannaa wasaaradda way ku xidhan yihiin ma garanayno adeer miisaaniyad ahaan waxay leeyihiin dalada naafada qaranka oo la yidhaahdo SNDF oo ay naafadu ku midaysan yihiin waxay leeyihiin miisaaniyad gaara oo ku filan waxay leeyihiin miisaaniyadda iibsiga qalabka naafada waxay leeyihiin ururka dan oo ka shaqeeya qalabka naafada way ku jiraan baan ku uri ururka SNDF ee dalada naafada abaa miisaaniyad sanadla leh waxaa leh qalabka naafada dhinac kasta miisaaniyadoodu way ku jirtaa dibna u akhri miisaaniyadda wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska inay naafadu ku leedahay miisaaniyadu soo ogow lix urur oo naafo ah ayaanu waxaanu siinaa miisaaniyadda iyaguna kuwa wasiir buu waxaan ahaa madaxweynaha magacaaba si sharciyan oo magacaaba nin kasta oo madaxweyne magacaabaana wasiir buuxa laakiin wasiirku degaankii uu dhashay markuu tago shaqo ka soo qabto tago dowladnimadii gaarsiiyo dee waa arrin uu ku faani karo degaanka barana waa somalilan dad ahaan iyo dal ahaanba waa somalilan weyna gaadha xukuumaddu barasaab baa jooga taliya ciidan qaran baa jooga isuduwayaal baa jooga buliiskii baa ka dhisan annagaa tagnay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed